madaxweynaha dowlad goboleedka galmudug axmed cabdi kaariya qoorqoor oo hadal ka jeedinayay munaasabad lagu soo dhoweynayay madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud oo magaalada dhuusamareeb gaaray ayaa waxa uu dowladda federaalka ah ee soomaaliya ka dalbaday in wax lagala qabto saddex arrimood oo uu sheegay haddii galmudug laga hirgeliyo in ay wax badani u qabsoomayaan. madaxweyne axmed cabdi kaariya qoorqoor ayaa ugu horreyn sheegay in galmudug ay deegaanada kale ee soomaaliya kala siman tahay xaaladda abaareed ee dalka ka jirta, waxa uuna xusay in loo baahan yahay in abaarahaasi wax laga qabto. sidoo kale qoorqoor waxa uu dowladda federaalka ah gaar ahaan madaxweyne xasan sheekh maxamuud ka codsaday in wax lagala qabto dagaalka maamulka galmudug iyo dadka shacabka ah sida uu sheegay ay kula jiraan ururka al-shabaab. annaga shacab oo sida ciidanka u diriraya oo shabaab hadda isaga diciya aan haynaa, marka ciidamada qaybooda kala duwan ee labada heer dowladeed shacab aan ku daraynaa hubaysan oo dagaalamaya dilaynaa. meelihii ay muddada dheer ku ay haysteen oo dhibaatada u geysteen markii laga yimaado madaxdayna galmudug waa lagala diriraa gixisada si joogto ahana shacabku ka hor yimaadaan iyaguna dhibaatadoodii iyo shartoodii ay caanka ku ahaayeen bay ku hayaan. marka waxaan isleenahay waxaad tihiin meesha ugu mudan oo la dagaalanka argagixisada iyo ka xoraynta dalka ay tahay in laga bilaabaa dilayda. qoorqoor ayaa dhanka kalena waxa uu madaxweynaha soomaaliya ka codsaday in maamulka galmudug qaybtooda laga soo gaarsiiyo deeqaha caalamiga ah ee dowladda federaalka ah soo mara ee dowlad goboleedyada la gaarsiiyo. madaxweyne galmudug duruufay soo martay waa isla ognahay, muddo oo kacaakuf ah, kala qaybsanaan, waxyaabo kala jiraan intii yareed oo ay jirtay oo 7 sano hadda dib markii loo dhisay ahay. runtii waxaan tirsanaynaa waxyaabahaas oo duruufahaas soo maray inay gaabis uu keenay. haddii markii horena cordu bay ahayd, markii dambena xaaladaha jiray. hadda waa fiicanna waa soconnaa in dhinaca soo gaarsiinta ama ka sinnaanta wixii dalka uu helo oo nalagu caawiyana oo dhinaca horumarka nala soo gaarsiinay waa rajaynaa hadii la yiraahdo. meelaha la sheegay oo haddaba carabka lagu dhiftay runtii waxay mudan yihiin in dadaallo gaara nalakala qayb galo, gacan gaarana laga siiyo. hadda kaabayaasha dhaqaalaha oo kale day degdan yihiin, hadday jidadkii yihiin, hadday eraboorada yihiin, iskaashi oo dowladda dhexe iyo stateku iskaashadeen oo beesha caalamka la kaashado ayay wax ku dhismi karaan. ee stateku meelahaas intaas oo kale inaysan ka imaan karin waa la ogyahay. marka waa soconnaa, wax badanna waa noo qabsoomeen inta waaweyn oo dhimanna. waxaan rajaynaynaa madaxweyne in waxyaabihii yaryaraa oo dibdhac ahaa in nala soo garab galo, nalala gacanta nalala qabto, nalala taabageliyo insha allahu tacaala. dalabka madaxweynaha galmudug axmed cabdi kaariya qoorqoor ayaa ku soo aaday xilli madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud uu galinkii dambe ee shalay gaaray magaalada dhuusamareeb ee xarunta maamulka galmudug. maxamed cabdulaahi baxnaaniye, CBA, Muqdisho.